habeen wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhintiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kuugu wareysa channelka, subscribe ino saar, like, share, comment si asxaab badan u gaaro. Markasta waxaan ku dadaalaa sidaan waxyaabaha cusub iyo waxyaabaha jiraba idinku soo gudbiyo. Marka idinkana YouTube meel sare inuu gaarsiiyo, caawa waxaan rabaa shaxdan, waa shax degdeg ah. Saddexdan kooxood hadda ayay soo dhaceen, aniga markaa meelo badan wax ka fiirsay waa la qaatay. Shaxdan waxaa ugu horreeya kooxdan Hubra iyo Fremad ku qoran tahay. Hubra iyo Fremad waxaa laga ciyaaraa Denmark Divisionist sida u jeedaan. Marka guud ahaan ciyaartani waxaan leenahay waxaa ka imaaneysa laba gool oo keliya ayaa ka imaaneysa. Sidoo kale waxaa kusoo xiga Arda iyo Hyper oo ah Bulgaria. Marka labadan kooxoodna waxaan leenahay guud ahaan labadan kooxood midii badisa ayaa la jirna, oo waxaan leenahay way kala badinayaan. Marka inay kala badinayaan waa rajeynaynaa. Tan saddexaad oo hadda blog ay saareen laakiin macnaha qiimeyn ay ku hayaan markaad wax aragto wayna ka furayaan wax yar kadib. Tani marka waxaan leenahay ayadan waxaan isticmaalnay wax la yiraahdo handicap aan isticmaalnay, sida u jeedaan qufla ku xir laakiin waa laga furaa, dhib malahan ayaa ka furaya. Saddex gool lagama badi karo iyo ka badan, min saddexdan waxay u dhigantaa afar, laakiin haddii saddex gool looga badiyo rifaan ahay, laakiin reeriso sideed u maleyma in saddex gool la gaarsiin karo iyo afar. Marka shaxdan marka asxaabta waxaan sidhaa asxaabta markasto wixii markaas waxaa degdeg ah inaan idin la sii wadaago. Marka haddaad u baahantaho ka faa'iidaysan kartaa midda kalena shaxda oo sabdida horyaalada insha allah briyan soo geli doona weliba iyadoo aad looga soo fikiray. Marka waxaa sidhaa asxaabta intaan la sii wadaag, haddaad u baahantaho ka faa'iidaysan kartaa. Koodkana waa kana. Marka asxaab idinkana YouTube-ka inoo sheer gareeya su meel sano inuu gaar, mar walba waxaan xooga saaraa waxaad idinka aad u baahantahay inaad soo gudbiyo. Idinkana xooga noo saar YouTube-ka inuu meel sare inoo gaar. Aad ba umahadsantiin guuleysta.